kulan ayaa ka dhacay maanta madaxtooyada somalilan ee magaalada hargeysa kaasi oo dhex maray saddexda mas-uul ee ugu sarreeya wadanka isaraggan oo aynu maalintii shalay sii baahinnay ayaa waxa kusoo biiray guddoomiyaha golaha guurtieda saleebaan maxamuud aadan oo qayb ka noqday inkasta oo aanay war-saxaafadeed rasmiyii ka soo bixin saddex qodob oo lagu gurfeeyey ayaynuse warbixinteennan kusoo koobaynaa madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi gudoomiyaha golaha wakiilada ah cabdirasaaq khaliif iyo gudoomiyaha golaha guurtida muster saleebaan maxamuud aadan ayaa kulan ku dhex maray albaabadu u xidhan yihiin maanta madaxtooyada jamhuuriyadda somalilan kulankani ayaa ku aadanaa sidii salka loogu dhigi lahaa nabadgelya darada mudooyinkii ugu dambeysay ka jirtay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool oo iminka gebagebe ku dhow waxaana jira wefdi culus oo halkaasi ku wajahan oo goraha guurtida ka tegi doona madaxweyne muuse biixi cabdina uu magacaabi doono kuwaasi oo ka qayb qaadan doona wadahadalka iyo islaabxaadhashada deegaamadaasi iyo somalilan guddoomiyaha golaha wakiilada oo isaga laftiisa ku wajahanlana filayo inuu wax badan ka tari doono deganaasha la-aanta mudooyinkii ugu dambeysay ka jirtay gobolka sool ayaa madaxweynaha la arrinsanayey waxa sida oo kale uu xukuumadda somalilan ka raalligelinayay weedho uu horey warbaahinta u maraeyey kuwaasi oo uu kaga hadlay dhacdooyinkii gobolka sool mudooyinkii ugu dambaysay kasoo korhaayey guddoomiyaha golaha guurtida oo kulankan kusoo biiray qaybna ka ahaa ayaa waxa uu si weyn uga hadlay sida yilo xogogaali noo xaqiijiyeen sidii nabadgelyada iyo xasiloonida magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool salka loogu dhigi lahaa iyo sidii tabasho kasta oo halkaasi ka jirtaba loo soo gebagebin lahaa is-araggan oo ay nabadgelyada iyo xasiloonida jamhuuriyadda somalilan qodobka koowaadka ahayd ayaa waxa uu kusoo dhammaaday jawi deggan iyo is-afgaraad mas-uuliyiintan uu madaxweyne biixi shir guddoominayay ee saddexda ahaa ayaan la hadlin warbaahinta ma markii uu usoo dhammaaday is-aragoodu waxaana la filayaa gudoomiyaha golaha wakiilada somalilan iyo xubno guurtida kamida oo uu hogaaminayaa inay iska xaadirin doonaan magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool maalmaha soo socda axiehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablicathonka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaalorka khedmad la'aanta ee tri free oo ku sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadeed